markale waxa go'aamanta laga gaaray oo warbaahinta u sheegay agaasimaha guud ee banka Cabdullaahi Xasan Aadan iyo sidoo kale Cabdisalaam Ismaaciil Nuur oo ah sarkaal sare oo ka socda shirkadda Telecom oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta banka dhexe ee Somaliland ayaa waxay sheegeen in gabi ahaanba la joojiyay adeega isku beddelka lacagaha kaasi oo maalmihii ugu dambeeyay muran ka dhexdhaliyay guud ahaanba shacabka Somaliland iyadoo muddo shan cisho ah loo qabtay shirkadda Telecom inay ka saarto adeegaasi isku beddelka lacagaha saada mas-uuliyiintani oo hadalkaysa kala daba qaatay ayaa waxay yidhaahdeen waxa kulan yeeshay guddida koruqaadka iyo isticmaalka shilinka Soomaaliland ee heer qaran ee dowladda wasiirada iyo banka iyo madaxda shirkadda Telecom oo hoggaaminayo guddoomiyaheeda Cabdikariin Maxamed Iid xubnihiisa guddida agaasinka board of directors iyo saraakiil la socota waxaa la falanqeeyey sidii ay shirkadda sidii ay dowladda iyo shirkadda Telecom u wada shaqeyn lahaayeen la isla gartay in la siiyo muddo shan cisho ah oo ka bilaabanta 22-ka bisha saddexaad 2018 kuna eg 26-ka bisha saddexaad 2018 12-ka habeenimo ayaa la isla gartay si wanaagsan baa la isula fahmay waxaa la isla qaatay in adeegaasi uu ku dhammaado muddadaas in la joojiyo islamarkaana ay shirkaddu ku wareejiso ciddii ka ganacsatay sarflaasha inkastoo aanay marka horeba la wareegin waa adeeg dhinac keliya ah oo lagu adeegayay dadweynaha macaamiisha u ah ee degan meelaha ka fog dowladda jamhuuriyadda Soomaaliland ganacsatada iyo ganacsatada kala duwan waxaanu halkan ugu sheegaynaa in cad elektroonika ee moobaalada ku jirta ganacsiga ee shilinka Soomaaliland ay la mid tahay lacagta naqadka ah ee kaashka ah ee la taabanayo ay la mid tahay waxaana ka timid lacag uu qofku geeyey counterkii ama maxaan ku lahaa xaruntii shirkadda deedna uu dhigtay oo ku shubtay sidaa daraaddeed ku iibsigeeda ku iibinteeda isku diristeeda iyo isku sarifka iyo sarifka oo qofku sarifanayo iyo lacag mobilesta uu sarifanayo sariflayaasha ula imanaya waa sharci sidaa daraaddeed ciddii ka hor timaada waxa ay jabisay sharci dalka u yaala waxaana ay mutaysan doontaa ciqaab waafaqsan sharciga dalka uga yaala shirkad ahaan waxaanu dowladda la qaadanay in adeega iminka uu agaasimo uu sheegay ee isku beddelka oo aanu markii hore ugu talagalay macaamiisha qaadanaysa 99-kii wixii ka hooseeya inaanay kountarada soo buuxin islamarkaasina si fudud oo howlyaraana ay u noqoto in aanu iminka hakin doono insha allahu shanta cisho kadib arrintaasi runtii waxay ka dhalatay baahida mujtamacayaga inagoo tudhayna mujtamacayaga inagoo eegayna baahida mujtamacayaga uu leeyahay mar walba ayaan la nimaadnaa tiknolojiyada casriga ah waxaan runtii uga faa'iideyn doonaa tiknolojiga aan soo kordhinay maaragtay dadka kale ee ka ganacsan jiray howlahaasi sida sariflayaasha iyo wixii la mid ah sidaa awgeed taas ayaanu dowladda la qaadanay inaanu hakinno shan cisho kadib intaa waxaa dheer iyaduna inaanu shilinka Soomaaliland elektroniga iyo kahaarka ah ee gacanta lagu qaado kaashka aba runtii aanu dhiirigelin doonno inaan meel walba gaarsiin doonno Xamse Jaam Xuseen Owowo Telefishinka Caalamiga Star Hargeysa.